بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا له هيك قالي أه سومالي وين من ولا بجوكتان ولا له هيك وانا كجعل سو دواذا ولا له قال كسو دواذا كنا الكين أنا إذن كعاونا وحيا لها عن أنا استعماله فإذا ذا أكو أركي وحيا أو علمي أنا ولا هي أنا كعاونا ولا له قالي كومنتيه دي نوان أخريا وان إذين سكود ضياء وحا إذا صغط سطان إنا إذين فوليو سو دوادة ولا عليك كنا لكينا عفماتك إيو وحيا لها دبيعيك سو دوادة ولا عليك قالي ولا شين في مواي قبر باشا لي كومنت إيو سوقرتي وحيا لو حاجر أو أنا كأموسي كرين إيو وحيا لو عن وقت السيو وإزرادو ساس دردكو مقه ولا عليك قالي لكن وحيالها قاركود مكا آموسي كار ولا عين حتى كو هرا إذن تسيي دادكو موضا فيرسان عو مالينا يا مركا وقبدا صدر تيدان أسو قاطة إنا أغسو عليو مركي بسكا فهمي كارا وحا عانيقا عن أولايها عن حتى عن أركي وعا إقو دعاي قف دومر أوسان كود عينا إني جرتم أو مالينا يا ولا عين قالي مركا دومر كان كاد لينا إيو هولهو دا غارهانيت ولا عين قالي وحيالو حاجرو وحي إيسو قرتي قبرنا كومن تيقيدنو أخرية وحان كدريمي يعني وحان كدريمي إنو لبكو هاي لب إنو كو هاي وان لوح لب بضموي مركا إنفكشن لنك هاد لينا أولا لها قالي ما انتو حان كهاد لينا إنفكشن قدها كودعا قدها دو مركا كودعا دوما قف دوما رؤوسن كودعا إنو مجرتو ووح هادي واي وح لقاهد لكرواي وح لا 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 فلنقين كرواي ولا عليه قالي وحدي بعتلم معها فنجس فنجس وح الله يست أكاني كرو إنفكتشن كرو بكتيريو أكاني كرت ولا عليه قالي وحيالق استعماشو وأدو جدها أو استعماشو أكاني كرو ولا عليه قالي قال ماذا قار كذا أكاني كرت ولا عليه قالي مركو حسن كهر لينا مانت ووح عادية وح عدون كل لقاهد لكرن مجرت ولا عليه قال صاص ولا صعدة infection كقولها كده عندهم لك. كهذا يس كه يسوي شكته وحين أنك ترى ما قريتان قريت هذا الكذا إنه لبعتكوا هاي وأنا واحد لبعتها مركب عنكوا هاي وعن بدنكوا هاي وجب جبتا جبشكوا هيسو أجبنا يسو عنكوا هاي قيام فرب بدن على هذا هاي ولبعت الدين واي ولا عليه قال. قف دمر أنصام رين مجرت أما هي رات أما هوي نات ولا عليه قال. مركز لقي ل برنامج كفير صدى لما يست وح إذا توسع هنا وح أنا استعمالي واي فإذا بدلنا عن كدريم عفيمات هذه هي فكشن يعنون يقيان يوحص وكل تجيسان ولا وكل دقائق يسان سيد أنا إذين استعمال إذين لا يهدا استعمال شام ولا عليه قالي بركي واو وح هنور إذين توسيا إذين شاقي فإذا يين بدل أكو فرق بدون بين هذا هاي لكن فائدة أي الكلاء إلا هذا هاي وإنفكتشن كوفي عن تاي وده كلها عن عنك يست هي فنجس وحلها جرو عليه قالي وقمير وعن عنك كينا عن عنك كينا بكتيريا قيانك كينتا وأنا هذا اللي أذكر داوي قال ماذا أكينتا هذا نظيف لدن نظيفين ولا نظيفين أنت عن لسكتين infection كبو إمادة ولا عليه قالي حالة لها وحيالها لو دق دقضو وحيالها لقشتو كستوموين كستوموين كقاركوت ولا عليه قالي كستوموين كو كتنك كتنك مرمرضة أكو في عنا داقشن يسين ولا عليه قالي لا سنتاتيك إيو ثانج إيو مدام ثانج لده و infection كيكينا ولا عليه قالي حالة لها صابونة دق دقضو صابون صابونة و لو تلاقي لجرتو يعني بهو واحد لها جرو بهو وحواي قميركي إيو قميركي كركل يرينا يسا قميركي ماشي قميركي إيو وحي إيو كليلك وحي كركل يرينا يسا وحي كده يسا عادي نوترايز كده يسا عادي كده يسا ولا لا يقالي فرمشي عشان لو كذا وده هالو نقضى صار هون تعادي كذا ونقضت ويقل جنايسا ويقل جنايسا بكتيريا في عنا كجرت بكتيريا في عنا كجرت بدهينا بكتيريا في عنا كذا ما ينسى صابون تأكل قيسو صابون تعادي قالوا ما نقض ولا لا يقالي على ما كنا قلنا إذا تصايع على ما كنا قذان ونظيفين يسا فنجس
iyo bakteeriya iyo waxa meesha ku jira iyo magaciisa dariishada ka saareyso innaba caadi maaha anaa isticmaalo walaalahay qaali marka waxaa sameynaysiin inaad wada helaysaan meel walbo taalla saa u sameeya idin leeyahay u samaysta saa u isticmaalo idin lahaayna u isticmaala marke guda cuncun iyo guda qoyaan iyo guda xanuun iyo gubasho iyo waxaas dhan waa dhibaato ya adoo dariiqa xoqayna adoo dariiqa socdana aad xoqdid ma rabtid yonistan walaalahay qaali marka aad galmada iyo samaynaysaanna waa muhiim gabdhaha soomaaliyeed waa nadiif nimanka soomaaliyeed qaarkoodna waa nadiif marka mas-uuliyad adiga ku saaran waaye waa gudahaagii waa alaabtaadii waa macdantaadii waa cambarkaagii waa qaaligaagii waa barfuumkaagii waa adaa mas-uul ka ah inaad dhahda xaaj orod soo istijood cidna isma aaminayso maanta walaalahay qaali orod ma soo istijoodo caadi hoos waay wax ma aha ama isla qubaystaba romantic isla soo qubaysta caadi waay wax laga xishood wax kale kala jiraan kaala yaaqay war meeshaa ma lahaynaye waa very important waa wax waxaa waaye infection iyo cuncun iyo fungus iyo faramshaha kasoo gata geedda gudaha loogu talagalay oo magaceeda ma aqaano waxaa ladhahaa peho yacni saabuunta caadiga haddaan ku dhaqdan saan idiin sheegay way qalajinaysaa bakteriyada fiicneeda ka dhammaynaysaa marka bahashaan ayaan tusahay ku dhaqda ku istijooda gudaha meel walba ku istijooda korgaasiiya ku istijooda adiga cuncun iyo qoyaan iska socda iyo dumarka qoyaan way leeyihiin laakiin qoyaan fara badan malaha iska socda maya waxbaa jiro infectiona jiro walaalahay qaali marka mid qoyaanada kala kalar ah oo mid biyobiyo waaye mid waa jaallo waaye mid marka wax alle iyo waxaas dhan way kaa dhammaynaysaa alaabta ayaan tusaaya walaalahay qaali inaad waxaa rabaan aad ka faa'iidaysataan very important walaalahay qaali marka dhaqanaysaan saabuunta gudahina ku dhaqina walaalahay qaali ku dhaqina saabuun gooniyo lagu dhaqaa jirto ku dhaqda maxaa la dhahaa alaabtaan ku istijooda si fiican markasta hal week aa ku istijoonaysiin waa arki doontii waa idinka guuraayaa haddaa waqti kadib ha kuu taallo guriga ha kuu taallo haddaa waqti kadib aa isku aragtana soo waxayso maxaa la dhahaa haddii alaabtan ay ku caawin weyso marmar waxaa jirto muhiim inay tahay in qoyaanka la qaado dhaktarka dhaqaatiirta inay u tagtaan in qoyaanka la qaado la fiiriyo shaybaarka lagu fiiriyo nooca ay tahay waxaa ku jira fungus miya bakteriyada noocee waaye la fiiriyo antibiotic laguu soo qor waaye qaali muhiim waaye markii infectionka raagay oo la daaweynin wuxuu keenayaa dhashuu kaa guurtuu keenayaa wuxuu keenayaa hamigii aad lahayd ninka u lahayd oo guura uu keenayaa wuxuu keenayaa uurka aada dhaqso u qaadin dhibaatooyin badan oo infectionka leeyahay walaalahay qaali maadaama daaweyna korbu u gudbayaaba uu usoo gudbayaa mana rabtaan waay marka dhaktarka inaad u tagto waa muhiim hadday waxay yihiin hadday wax oisi ay yihiin fungus iyo wax cuncun iyo magaciisi alaabta aa ku dhaqdo aka laakiin hadduu yahay infection weyn dhaktarka inaad u tagto aad weydiisato dhahdo iga qaad la fiiriyo shaybaarka la geeyo lagu fiiriyo waxay tahay la ogaado kadibna daawadeeda lagu soo qor walaalahay qaali waa very important marka tijaabihii alaabta idin tusaayo hadday idin caawiweysan dhaqaatiirta u taga walaalahay qaali wixii ay soo noqnoqo inay soo noqnoqdaan maaha at least in waqti aad ka nasato waay inay islamarkiiba soo noqdaan maaha walaalahay qaali insha allah sanooyin inaad ka nasato waay laakiin haddii uu sanad walba iyo saddexda biloodba hal mar kugu dhacaayo infection iyo cuncun iyo qoyaan iyo wax iyo xanuun iyo aad dareemayso waa inaad dhaktarka weydiiso inuu shaybaarka lagu fiiriyo what kind of bacteria o fungus waxa ku jira meesha in la ogaado walaalahay qaali soo dhawaada walaalahay qaali aad baa idin salaamaya walaashiin fihimo waaye qofkii subscribeka ii saaren ii saara walaalahay qaali jasaaka allahu khayr laagtana hayla dhaafina biidnillaahi kariim soo dhawaada waxaa kaloo idin leeyahay waxaan ku darsanaya waxay tahay soomaaliya waxaa kaloo idin ku darsanaya waxay tahay ilaahay idin abuurtay halaga baqo dad waxaa jira youtube dadka magacyadooda ku furta dadka magacyadooda kanaalo ku furta
dadka magacyadooda isticmaala marka soomaaliya waxaa idinku waaninayaa inaad ilaahay ka baqdaan oo aad marka waxaasoo kale aragtaan aad qofkii la xiriirtaan oo aad hubsataan qofkan waxaa ma ka soo roobaan la xiriirta isku dayda inaad isagii la xiriirtaan marka dad shaydaanaa jiro muslim iyo gaalabo dad ibliisaa jiro oo xumaanta iyo balaayada iyo sharka iyo balaayada ka shaqeeyo jinni junuud ah marka soomaaliya marka waxyaalahaasoo kale aragtaan waa inaad dhahdaan waxaas macquul miya wax su dhici kara miya wax su rooba miya iidanaan degdegin walaalahay qaali waa iga waana alaabteena u noqono walaalahay qaali waxaasoo idiin sheegaya waxay tahay waa cusbo cusbadan inaba caadi maah waa ku nadiifine waa ku nadiifinaysaa gudaha believe me wallahi cadiim waad way ku nadiifinaysaa waxaasoo u isticmaalaysaan idin tusaayaa cusbadan ee ingiriis alma lagu dhahaa ALUM amazon ay taallaa alam aa lagu dhahaa solt walaalahay qaali magacyo badanaa ay igu sheegteen cusba waxay dhahdeen cusbe caruureed lama cuno cusbadan lama cuno walaalahay qaali cusba caruureed inay tahay maaqan cusba maxaa la dhahaa af carabi waxaa lagu dhahaa shadi maa la dhahaa shadi wax saasaa lagu dhahaa af carabiga alam aa lagu dhahaa ingiliishka amazon ay taallaa walaalahay qaali inaba caadi maaha in waxyaalo badan boqol waxyaaladoo isticmaali kartaa oo faa-iidooinay leedahay hadda ka hore idiin sharaxay intaan turkiga joogay laakiin gudaha america fantastic inaa isticmaashaan rabo cuncun iyo qoyaan iyo gubniin iyo balaayi iyo wax soo baga cadaad leedahay saa idin tusaaya u isticmaala amazon aan ka helaysaan walaalahay qaali alam ALUM aa la dhahaa solt iyo intaa isticmaalaysa inaba caadi maaha inaba caadi maaha gudaha walaalahay qaali intaasoo kalaa soo qaadanaysaa marka aad haddaa intaa isku samaysato aa meel dhiganayso mar walbo istijoonayso aad ku istijoonayso iyo haddaa mar walbo istijoonayso aad samaysanayso idinka idin jirta walaalahay qaali marka waxaa soo qaadanaysaa intaasoo kale haddaa rabto intaa isku samaysato aad mar walbo aad istijoonayso aad ku dhaqan kartaa walaalahay qaali intaasoo kalea soo qaadanaysaa kaliya mooyaa soo qaadanaysaa walaalahay qaali limoya soo qaadane waa ku tumanaysaa sidii sonkorti ay ku noqonaysaa walaalahay qaali anaa isticmaala waxa waaye inaba caadi maaha walaalahay qaali inaba caadi maaha I hope gabadhii shalay isoo weydiisay inay fiirsanayso waa kaas walaalahay qaali waa sii sonkortay intaasoo kale ah kugu firan halkii mar intaasoo kale wax yariis ah wixii meesha aan geliyey aduu afar qayb marka loo qaybiyo qaybteeda waa waxa inta ku jira intaasoo kale halkii mar kugu filan walaalahay qaali biyaa soo qaadanaysaa adigo kanoo buuxoo kale aa ku istijoonaysaa kanoo buuxo hadda biyo yaraan ku shubay laakiin wadda waa buuxsanaysaa walaalahay qaali aa ku shubaysa oo qandaca biyo xoogaa yaro qandaca aa ku shubanaysaa inaba caadi maaha nadiif ay ka dhigaysaa meesha walaalahay qaali ku walaaqanaysaa saa ugu walaaqata biyo xoogaa yaro qandac oon ku gubaynin asa ugu walaaqato aa ku istijoonaysaa walaalahay qaali ku istijoonaysaa biyahaas aa ku istijoonaysaa meel walba korka dhan waa ku dhaqaysaa gudaha waa gaarsiinaysaa gudaha saasaa ugu dhaqaysaa walaalahay qaali saasaa u gaarsiinaysaa gudaha gaarsiinaysaa gacanta la gaarsiinaysaa korkaa ku dhaqaysaa waad ku nadiifinaysaa waa arki doontaan waxaa dareentaan iyo nafiska iyo fiicnaanta dareentaan walaalahay qaali alam ALUM walaalahay qaali meesha idinkugu soo qoraayaa
aad bay infekshanku ugu fiican tahay. Iyo cuncunka kor ka jira, korka, cuncunka korka ka haya, cuncunka gudaha ka haya, si fiican gudaha u geliya walaalaha qaali gaarsiiya, si fiican ugu istijooda. Mar walba, hal week, waxaa ku dareemaysaan fantastic walaalaha qaali. Waa kastii alam walaalahay qaali, alam amazonay taalla walaalahay qaali, ku istijooda faa'iidadeena marka aad nafistaano cuncunka iyo qoyaanka iyo hurka iyo waxaas uu idinka ba'o ii soo duceeya ilaah walaashan fahimana noo xafid eydee wiilkeeda inta islaama ii soo duceeya walaalahay qaali. Mar walba wixii aniga aqaano markii gabar ii soo qorto comment wixii aan awoodo waan ogahay inay fiican yihiin mala aamusi karo walaalahay qaali. Ma ahayn go'aankay kanaalka inaan soo galo maanta, kii kalaan rabo inaan soo galo, laakiin ka faa'iidayso ehoob inaad fiirsanayso iyo dhammaantiin infection gudaha qoyaanka iyo waxa iyo gubashada ku istijooda week, hal week ku istijooda, mar walba istijoonaysaa ku istijooda walaalahay qaali. Walaashii fihim waayd mar walba idin dhahaysa ilaahay dambigeena ha dhaaf, ummadda inta jinniga ah oo sharka wada balaayada wada xumaanta wada allah naga xijaabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baa idin salaamaya inta wanaagsan walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii fihim waayd, bye.